waxaan ula tagnaa anagu shan qodob baan ula tagnay oo ah shanta qodob ee ah rukunka u ah inay doorashada madaxweyne waqtigeeda dhacdo. Oo waxa ugu muhiima in horta dee madaxweynuhu committed ku yahay in doorashadu waqtigeedii ay dhacdo November 13-keedii, si ay u dhacdana xukuumadii demonisationka oo ka mid tahay commissionka oo hadda shaqadii la joojiyey uu geliyeyna magacaan saayey guddi baari sawiri, iyo inuu magacaan saayey uu samey diiwaangelintii oo ahayd inay la bilaabo ayaa qodobadan ula tagnay. Waxaan kaloo uga tagnay in faragelinta madax banaanida commissionka la ilaaliyo sida caadi ahaan jirtay, iyo xilka agaasimaha guud ee commissionku oon ahaan jirin qof la soo appoint gareeyo oo shaqaalaheed ahaan jiray qof xirfad yaqaana oo la baahiyo oo commissionku si madax banaan uu dalbado. Intaasaan uga tagnay. Nasiib darra waxaan u tagnay horta madaxweyne caraysan ood moodid in isaga la dulmiyey oo weliba aanay dulmo badan iga sheeganaya. Anigu markaa madaxweynuhu qorshihiisii ahaa inuu ururada furo bisha magaraansaayey juun 26-keeda ayaa ka go'need. Marka madaxweyne waxaan u tagnay madaxweyne qorshihiisii uu dhisay daafacaya, laakiin aan ka muuqan madaxweyne flexible oo u diyaara in la isxiriixo si aan ku noolaan jirnay. Magaraansaayey wadatashi iyo consensionkii tanaasulka ku soo dhex maray aan u diyaar ahayn ayaan u tagnay. Caawa madaxweynaan arkay madaxweyne diyaar u ah wada hadal iyo wadajir iyo wadatashi iyo doorasho inuu qabto madaxweyne uma diyaar aha.